marka akhyaray Nairobi dhaqdhaqaaqa oo ku dareer ma sabar aragaysan Australia iyo London isku xir oo jaaliyadaha oo mayba dareeray xaflada oo la ka taageero barnaamijyadu oo maaragtay kacdoonka shacabiga dadkaas ay wili jabaha wadeen alaabaab iyo nay maaragtay jaaliyada Australia wala hadlaayeen aragay iyo Nairobi waraha ku bahadoon maaragtay maalgelin oo badan maaragtay jaaliyadu may baragay maaragtay beesho banaasiin sheego oo kulugin hadoo boo luqiyaab intii kulugin waalatan iska gorgoreen oo mayba waaye oo lanka tala galay mayba waaye dadkaasi iyo maamulkaasi sidii maaragtay meelaseen isku xaraantii lahayd qorshayaal kala badan ajar ciidamada meeli roogan sidii mashaarlan si lahayd birshob hadlan bilaawe wuxuul badan socoto marka ma fadaan walaas oo intii ku sii hordheena laakiin mayba fadaan intii ku dawaana markasta had gudubyada oo dad kullin jeesidahay sek keen la moqota la san araga hase dawladnimada may eta maamulka maye deegaanka lanqaas ee walaha mis weesliley may eta san araga hase lan shacab ee oo urun haysan mu'arad le oo maamulka gurjeeda kale idis hay'adan kareysan inteeda idaadu ku biid oo hay'adii wargadan jeeyto idun awood sheegashadan sheegate ad bariyay deegaanka inta roogdimo fadaaso bariyay madada ad maamulka ku bat dadki kiika oo magaaga ad wadaagteen inta hay'adan shaqayaan ma fadaaso inta maaragtay qandaraaska adan ma fadaaso misal labab iyo oo lucunsuriyeeyo oo maartay la faquuqo haafdin inta ma maraasan dekamerkin inta ma ka haara kor may sahayn kifiriden haafdin walaa weeganeenku heeganeenku durjiya madisin raabti soo gahan baasan wajigin wala fiiri korma magaalada sotoos intaan ku galana heegaas hamara la ero fadaasana maya dadka shacabka shacab waay masaakin waay walaal waay siyaasiyo ada danaysti ata ada aa dhaliya ata bariyay lankii hadan walka siyo maaragtay nabshan dhawaasa mayba waay lan onay dantitiis wado ata maayn lan Qabiil andaneyo mis tusaale ahaan hadda Biikole oo hadda intun dhibaato la soo biyahay oo uu saas aasahay ku shageeyahay dagaal oo uu isku horsheeyno tusaale ahaan mis uqdud ee aan oo neeysaan ee haray isku dhahabuurahay lan leysaan ee dusilay oo heyad man shaqeeyo korto silay bariyahan leysaan tan ma beerayna lan harayeen ee heyad man shaqeeyo koro ismis shaqeeyo korto silay lan kun dhibaatadaas intaas asuu biyahay haddu ku shageeyahay war harayeen may aan soo bidiyad su'aal ah adalay may harayeen wanaag aan soo bidi aw Biikol harayeen hooda dhibaatin jeesiti maahin walaan soo bidi ma la xaqiiqda madan ku dawa Hareen inteedan weerti hal maalan neef gaal ee lay goorada dadkii masaakin ee ama hor ertay maya labaatan si gudoomi oonay u degmeetay ligi shaati gaduud ila hadda lama goor u daba jeex inteeda gadi hareen hor siiday maya war garashka iyoonay beesada meeliya ka baba asugna Biikole hadda kin sheegay Biikole wala kin sheegay Juktoolos waa badan ko hayta far badan ko hayta lan waalid ee oo lan wiinge heer balad ee aqyaar ee amalak keen ku shoodani hoob ad mardan baad ilaad ad hasurunt haddakiin digay hoob mardan baad ilaad ad hasurunt bilaanti ad seen farsame ay alerti seen maartay seen ka boodo ay alerti bilaanti ad seen ka dhuusay ad alerti bilaanti ad mayba waaye sida nasabna maxamed ay adan la hadali odad shoo hay an hadda koran ana maartay hay indira wallahi wal badan hay wallahi hofalaas way sabka kan ka dareha in hay in intada way sabka hayte jeerada hagal ha in dir edek deeyay Qabiil iska dir hayt laati farsa khabar laga wamay balatahay ee maaragtay in sheega oo kiin in koy aneer maddo war wala berde wala na daf neew wallahi no xishow dadka bay dowro aan mayba jeela anti li shal xishow wallahi ma fadaana bilaamuno kasaan otsho iyo ne maaragtay magaluno kasaan senaarad maaragtay walbadan allah si inku duub yahayn walaa dhaqan huma bay dowro ku daray wallahi billahi
بيكول مردم هذا هذا اللي إذا عدد هذا اللي أو أشروا إيه فارجي هذا حق له فشلو أديس أزيلاس أرسنال نم بهاكرت ولا صوبا هديك أنا هديجي أرسنال وزكسي أمليه ديا ها ناس نخولا يا رجال ذا والله إذا هي لوك لكن والله أنا كيم كويش والله ما بواي أولاد هذا ابتيال كذا نجت يوم ذا يوم إيه أنا ما يبلا ها إسكوداف لانكم والبعض نحن روجي مقالة هو بهم على إسكوداف Hebelob at Tigas could have Hebelob Aushias could have Hebelob as yes could have Scumalo. Like in Fardahan illegalite, or ask a dread letter, or ask a bricortamale, Adi Bahasano. Belaid on a Gabiala to whom Ome Bawai was number there at the Kushanga height is could have. Arcahara is in the other Mersin team, and by Dover Badan Lokohai, Juptolus. Walaupun hari itu lakim mai bawa ayah wa merkast mai bawa ilaliane anshah o degan walaupun ia bukan hadik na unlay mani kau kenal ya faham bila ambat no lakawa mai bukna o magalah drugang o sesing well ni dili hano sas lu well on after jo hano sas well well ayang hano awal ayang o mai bawa ayah senarai tenghal ayang Kuli jom masuling eh, isgal sen. Hadapan lakim walau anang hishmaya hai anang luruh hai mai bawa eh, bar walai mada fokusan daerah lu suka ada, kokal ada ada, elai dia sastera. Maka aja sa elai hai. Ola, no rafa mark. Kuli jom mai bawa eh, tangan hunting lang habertis leh situos angkak, oh habertis leh marten selo, datuk mampul kaya makajar. Kuli jom sharmodial wa, langkang guing langkang kiat. Walai, kekas mai belia, in hode mada hafiz ke in koi he, entakin Koi, who look in for why, Modos Aragmahe, Modos Quelohe. If Canel also had to go down. Why look high, I high, Mahabahayan. For the lacking, either other barate, other male Fadello, car barada, is Aragon. Hi, Havar, Miss Hai, Miss Marate in Shaga, I'm Firfide Tour, Miss Marate, Hai Havar, I think of Jose. خود مردم بالا هذل از آ لغوینگ آ مارکتی بلانس ناره تن لحظه ازو عتق کی که از اسکس ازو هدی که هو بلا هر هو بو از میگله اثر کو مرکه مداد دیگر است چریدرای انتها دکوبت آواشان ولاد هایت هایده هایده آنکه تو سوی مرکولان های ورایشال حیشونن شکل میبواه رحوی میب مرکز تو کوکال دن Wajah mereka wajah har angnamu. Warna siasat itu isgala. Syarifasan hordan rugi. Okay, syarifasan madu meli aku bahi. Mereka fade. Mampul ke okal obsidusine siasat walai alai. Lakin degal okabeli onai. Ugdud lama belot onai. Datkish apkeh kenaga. Mereka fade. Syarifasan mereka ugni nelayatia farsa odyal kshirjirai untuk walaiyang la ayai. Syarif madah wene la ayai. Ma syarafnu syarafnu meng ayasena. Walau mungkin ada askaru latihan kuli jauh siruf yang aneh yang abu dinti senku walau dero langkah dalo abu kuli itu lah kau betul deg dulu kau betul licik abu dinti hendak asai, lakim bayar di dinae horatul all kantius had gunut subi di dinae syarif kesius melu rogi senku tahu, ada besulai arursai لكن إن أدار نمو لانكويلس ولانكويل لكن هاد قذب كأونا إذا كش أبك مساك أنت فرق كوس لفت جراي راب عشان بيكو راب مين بيلا لفلا ذي دولة مجراس هو بدأ قال عن شل دا قاله كورديني دا قال أنت هذا كوردي المهمة ما يتقاله ذات كوردي أسي أم نيدا تنهايته أدار ذا تنهايته ما يوناك إيش أبك تنصوب بدي إن شاء كورته بس يوصهايته ما يكسوب بهاي Korno fadahai ne, mana hantu nuburi allah fadahai, enti nu neng kuburin, walau nu kujin maru fadin, nasiyah si tosa neng deh, mana walah si engkara mana? Lakin walah izin subyah itu mau binadin mau kubahau, bi kalau mereka life kung walau nu kubingan hanggali, halal kegi kau maduri iri di, walau anak tu kohai madan anefiri ules jo, iyo ne nasi nama dah tengah dah lase madan aragi. Mar illa mah hal awal kalau di orang itu tak cukup terus madah dia aku tersen. Doktor AMAANDHOOREY weary mesti yang pergi awal albam usin sedih ni.
may bere Hassan Biikole walaaga sa ku hay san hadal hay hakar hiyay may bere na maya skulaf inka deysu to laakin hobisu sik kadara era madoka yada lagar hiyay su saas daradi ano madag lo hay life angali mayna may fadaay automatically mesebir geey rufasees odki bilaamayti iyo na hadalki usilay e marte intan hasar mise bilaamayt od yar ruf kusi u shishileedis od jay abay maane saka tuuga oo sakin weel falaas sin weel sakin weel sin weel usulay maamul kun o may bawaye oo u sing labaate farsar ob oo bilaanlay dubye ka bedel daasan emansia Belanti on a hartial genus kadirtan. Belanti sin lavate farsa, saying este male is little kunjo belan legabo, ilahim kops lasana. Heshola, the doing it in Belanti o ladin and skadirtan, o ladi adio and skadirtan, unina marte, magagan and eretan, nadafa, emanesia, ma mulking ma ha, wala ilahisi and kuseko, usula, that kunsh upkem sakin ke de vatasan of farako. Lava, well, whiten, didn't maha, wasting kunoge, and canting my dearest rutas in shagan. That kissing in carrying a cool yo may bawaye, seeing Rogan Leman seeing the Jaran, cool yo juctorus, rutas in shagan, Lancaster debate is a juctorus, eh? Juctorus Gabriel me, juctorus may bawaye, family me, juctorus langmale, juctorus godomi male, langodomi and a higher omelet, juctorus that cool yo was a simming. Lancaster juktu oloso Lancaster lan koy Lancaster ludulmi la debatay ye juktu olose illa hobo mutu wanaag lan wada soo biilahay ay wal hakin sheegan lahay lan wal kin sheegan lahay male lan kama sharaf ay lahu suqaadan lahay in adeer meel lan ka jeelahay aqoon dis meel ka seedan lahay si adaalada lan falan lahay had gudub lan ka soo biilahay lan war hatabi lahay male laakin askari maana gori haysa mushaarka ka dhiba hayte mise garaadada ka dhiba hayte mise in adeernime reeha hayte mise xumaa ka soo biya hayte may ba ka qas binyanti soo jukto la sanagal mudaw ha koro wujishay magaaje ka saas laakin abooshira wa wujishay magaaje walba dan ko saan farrak usilahan hadda life ku hadoon ku baha labaatan war oo konfur oo galbeed ay haysa aragdana xamar walba dan ku dare anta badan oo ku doho aragdana maya ha oo badan war oo hamar laantis amaan hayte in isertan buu laakin maalintan war la hawa isku neebsada isku jeefada way Hassan Biikole si amarani hariira oo bilaan laga oo wubiin ama ba waye toogadaayan nooshan shooda marka adalay ma badanti jiido ana farni fayle ku hay jong lan kale le farni fayle lu ku hay Biikole lankele lay badin yim hisaab kor maamul ko bogol kebel le hadon way way farnya jo hay haano wa hel ka bay yobu ku kebena binanka sku mogon yin sku dafi wallahi billahi may ba way hel disko may ba haye 5 tb o wal kala dan ki jarm konfur galbe masabar galdan vidi galdan ot galdan le ana mahadum ana meel masan laakin isin isku shaqeeyay haytan haddana sumadinga ilaaliye sharaftinga ilaaliye awlaada latin haasal latin ilm latin nooshaha shooda ay shaqal leeyno walaay siyaasada ay saay ibnank awashara beena sheegahay sharafa sangal dini ras garan feyle ibnank le sheekadan roobday laakin hoy isin awlaadi bilaanti yoonay masaakin hiro yoonay sibal weelo yoonay idun ay ku biyo idun soo ay weelo yoonay hebelo ee isin billa utan maha unen bamboyin kun hayno hade kana no bum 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 idoyin ko da gar haso la idoyin datyo e foro ko dia sado ado siye tun jar e ado siye tun sin o jar to ulada win ko ali habarto so gobsatan af homa yona da gon homa ali habartan shal tatan unen ne abaiten sala al nabi wallahi wala sin ko hayna billahi wala sin ko hal no shal hishonan marka Assalamu alaykum warra la hadaysin walaan amal si sheeg mufadaana laakiin ma dhuri dadka dilayaan marka warro subhadiya ay fiiriye eedan ma sintin markasta muhiimadaan ma baaye xagga ay taageeray doomi lamban ka taageertay walaahi in aderka hay une gabeere une landeere wallaas jahilnimu wal yobla
habiyo walaalka ka dhikoy lanka oo ada udaayka wala isla amasan wala isla baradaasan isla soo udaayka dhikoy on kuway diido heeraato bada ka taay qabeel ile ay haafu dahibelo degan oo isku walaas isku dhaaf marka sa hormar le deere laakiin heeraato bada ka taater haafu tse un jufudan ka badan haafu doonte sa un jufudan lay ka dhisadaas ida galade inta ku galade awlaado haafu doomayba way heer kale u degan bilaayne bana kisaabta mayus mayba kaleena lama id galada ay mayba kaleena aan haafu daasa id ku waydiyahay ido kala bahge ragis ala shay magalato may mayba kale haafu doon aan badan major hoodey hoob bilaayo u dhid meel aad ma aragtay in ummato tiita ad deganta ummato kala bu ummatis ma ah warsalla alnabe kisir marka walaabo adduun ku hormarahay mayba la kisaabta mahay in shaqada television oo idinatay la ka dhiso oo habo waqti la fado kana gado baawr oo ulun wadaane u sii leeyso ummad binaadin kamay waa hormar la kisaabta mahay uneena mayba waaye sida hareen la kaburiye sida hareen maaragtay isaga nagade sida maalumiyina saaxir la goole say maaragtay rar oo hubilow hadal ku hubee sida wajah ka gadaan is dilo iyo nay lan misaaki la dhibaatay leey maaragtay lan umbirto madahayna bal ka sheer sidoo wal ku bedelneen nalan yaro ay maragtay uni wal bedelo korn marka sidoo wal ku bedelneen eediyada maasintin assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.